بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ناكسن دا وضيال كسو دا واد قد بدا ورر دور كرون قد بدا ندين هينان وحاكم دا موشين علوس او لغا قد بيه قدومي ها قلها اقل كسر اي بارلما كفدرال شيخ شريف شيخ احمد اي حسن شيخ او تيدي نيلا كل ماان مدحوين فرماجو في الله سماليا او لعكتي او قبض نيت كبه نيسا سيدي ماشا لغا ساري قدومي عبد حانشي shirar xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho abdiraxmaan cabdishakuur oo isbahaysi iyo heshiis cusub la gelaya sargaal ka tirsan xafiiska ra'yisal wasaare xasan cali khayre deni oo khadka teleefoonka kula xidhiidha gudoomiyaha aqalka sare iyo arrimaha doorashada oo ay ka wada hadleen sheekh shariif sheekh axmed oo ku dhawaaqin muqdisho ay gelayso xaalad dagaal haddii aan doorashada wakhtigeeda lagu qaban iyo dowladda maraykanka oo fariin canaana u soo dirta madaxweyne farmaajo iyo dami ciise ku saabsan muddo kororsiga oo mugdi galay ee intaasi waxay ahaayeen daawadeel qodobadii wararka ugu door karoonaa ee janalka gunta wararka ti v markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa ku baaqin madaxda dowlada federaalk ee soomaaliya saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada dalka inay magaalada muqdisho kulan ku yeeshaan ka hor kabishan si ay ugu wada hadlaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qoraal kasoo baxay gudoonka aqalka sare oo uu ku saxiixnaa gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa lagu sheegay in guddiga joogtada aqalka sare uu garwaaqsaday qabashada doorashooyin heer federaal in ay ubaahan tahay in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan ka hor shan iyo labaatanka bishan saamileyda siyaasadeed ee dalka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowlada federaalk ee soomaaliya si ay ugu wada hadlaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka qaranka iyo in xukuumadda federaalk ee soomaaliya ay ka shaqeyso qabashada arrimahaasi oo dhan qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudoomiye cabdi xaanshi uu sir rasmi ah u magacaabay guddi uu isagu hogaaminayo waxayna guddigaasi ka shaqeyn doonaan isukeenista iyo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka oo ay yeelanayaan madaxda dowlada federaalk ee soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka hor inta guddiga doorashada aysan hortegin baarlamaanka federaalk ee soomaaliya أقل كسرى يا باقي ما دحد الدولة الفدرة سوماليا إن أي أقبلان إي دا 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 إيه دا إن أي لكل ما نساميلي السياسة ذات أو قلها أقل كسرى ولا جيد حبناها معارضك يا ما دحد ما هم القبلة س إدلك سيشعب كسوماليا هم يقولوا إن دلك أي على دور شوين سنبدون سن كل عن أي أقول استان aqalka sare ayaa sidoo kale ku baaqay in dowlada federaalk ee soomaaliya ay wadatashiyo isugu yeerto madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka qoraalka ka soo baxay aqalka sare ee uu ku saxiixnaa gudoomiye cabdi xaanshi ayaa lagu sheegay in dhammaan daneeyaasha siyaasada soomaaliya lagala tashan doono dhammaan hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka waxaana sidoo kale loogu baaqay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada muqdisho in arrimahan ay kor kala socdaan sidoo kalena ay ka shaqeeyaan qabsoomidda أريمهن أورن أو, أو, أو سودي أقل كسرة. مذحين ياشي هؤلاء سما利亚. شيخ شريف شيخ أحمد يحسن شيخ محمود عياشير جرائد أيكو قبتن مجالد مقدس وعكج هذلين أريمة دورة. أوكس أحسن حالة السياسة ذات هذا دا دا الك. وجوهرين شيخ شريف شيخ أحمد أيك هذا الشركة جرائد وحون الشيخ يسود وين يان هذا الك قصة بحق الدوميا أقل كسرة عبد حاش عبد الله أيكو سامسنا إن وذا معارك. دولة فذر. شبكه سوماليا يا مدحت معمول قبل جد دلك عريمة لحيني الدور شو إنك دلك سدوا كلنا وحوشة إنك كجمع تعلن يان أقل كسرة دور كون أكشن أو أي كقادة يان سدي لسكان الهاد نعيد السياسة دلك سد دور شحر أو حلال أي كجد على سوماليا sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in kulamadii ay la yeesheen gudoonka golaha shacabka iyo gudoonka aqalka sare intiisa badan looga hadlay arrimaha la xidhiirha doorashooyinka dalka islamarkaana gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare ay kaga mahadcelinayaan dadaalka ay ugu jiraan sidii wadatashi loogu yeelan lahaa arrimaha doorashooyinka qaranka وحوين ان تاسكو درا اي مهم تاها ان ساميلي دن اي دالك ان اي قوب جو كان كا اي لاي يلان مدحوين محمد عبدالله فرماجو بل مد اي فرماجو بالسلابدا مدحوين اي سان ديارو هين ان اي كولا قولمان مدحوين محمد عبدالله اي فرماجو sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka deeriyay xaaladda ammaan ee dalka isagoo sheegin ciidamada dowladda iyo kuwa amisom aysan isku hoolin la dagaalanka al-shabaab oo dhibaato badan ku hayo shacabka soomaaliyeed isagoo ku tilmaamin ciidamada ammaanka ay ka gaabiyeen dagaalka lagula jiro al-shabaab waxaa jiro ciidamo aan ka tirsanayn kuwa amisom ee ka socda dowladaha deriska oo markii ay doonaan soo gala dalka kuwaas oo geysta dembiyo kala duwan arintaas waxay ka soo horjeedaa heshiiska ciidamada amisom ee ku joogaan soomaaliya waa kalsooni daro in lagu soo daro ciidamo aan ka tirsanayn amisom in sharci dare ay ku soo galaan dalka kuna joogaan waxaan rabnaa in la ilaaliyo sumcadda ciidamada amisom sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ciidamadaas si deg dega dalka loogu saaro sidoo kalena loo maxkamadeeyo laguna xisaabtamo dembiyada culus oo ay ka geysteen soomaaliya maadaama aysan sharci ku joogin kuna soo galin dalka sida uu sheegay sheekh shariif sheekh axmed sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in madaxweyne moxamed cabdulaahi farmaajo uusan daacad ka ahayn in somalilan wadahadal toosa uu la yeesho isla markaana uu hadda u bedelay ololo doorasho uu ku galayo balse arrintaas ay ka weyn tahay in lagu galo ololo sida uu sheegay ولا الله رئيس سومالي لان ابوين اياه كود عاي انيقا ايه مدحوين حسن الشيخ محمود حلقي ان جوغنا دالك او ان مدح كا ايهن وحان لفرنا ودا هدل بل سعاد اياه اقوحن ناهي وحي داعي او مالميه دنبي ان مقلين ان مدحوين فرماجو او سن كهل لين دباطة دا اي تبان ايان سومالي لان سيدو كلان اي توبيا اي دح دحادين اي سلابة دينا ارين تاس واقلد ايو يلي شيخ شريف شيخ احمد waxaan leenahay dowladda etoobiya arrimaha gudaha ee soomaaliya faraha kala baxdo si gaara wada hadalada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan waxaan rabnaa in dowlada etoobiya ay ixtiraamto

حسن شيخ محمود ايا اسنا كا هاد جرائد او اي سوى دا جيرا مقالة دا مقدشة وقو قبتين اساق ايا شيخ شريف شيخ احمد واعو نا كا هاد لي دور شوينك ايا حالة دا قود اي كا حسن شيخ محمود ايا او قو باقي مدحوين محمد عبدالله اي فرماجو ان او لطا شدد كيسا اسلامر كان او لا هاد لو مدحوين اي ها آموسين تدك لا oo u sheeg waxa dalka ka jira haddii ay guul jirto iyo haddii ay guuldaro jirtaba labaduba waxaa waajib kuuga ah inaad dadkaaga la hadasho sababtoo ah dalku waa dadkaagii laakiin waxaa dalkeenna ka jira ma ahan in abiy axmed uu noo sheego hadda maalin dhaweyd waxyaabo aan wanaagsaneyn ayaa ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha etoobiya taasina ceeb ayay kuugu tahay madaxweyne waxaan kaa doonaynaa inaad la hadasho dadka soomaaliyeed sidoo kalena aad u caddayso heshiiska aad la gashay dowladdii itbia laakiin hadda annaga iyo etoobiya taariikh xun ayaana dhex martay wax wanaagsan ma ahan in heshiis iyo arrimo la xidhiida gudaha soomaaliya ay itoobiya soo farageliso ayuu yidhi xasan shekh maxamuud xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qaranka waxauna ku tilmaamay mid la mid a gacan calool ku jirta oo ilaahi hadda aysan ogeen cid unaysa cuntadaasi caloosha ku jirta oo la mid ah in hadda aysan ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sida uu sheegay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriida badda isagoo sheegay in dhowr mar uu ka hadlay arrimaha badda balse uusan ka aamusi karin انت دولة دا فدرال كي اي آموسان تاي سيدا او شاگي ار انت بدا داي عفر بدا ايا كجيلا داي عاس وحا لغي يابا سيدا ان نهي ان سن اهين لكن وحرمنا ان دولة دا فدرال كي اي نلا شو او اي نو شاك تو اري ماه بدا داد كا سوماليا دا ان لا يريادو ايا مهيما سيدا اي اي وح او جيلان بالسا مهيما ما احن. وانا نهي ان سدح ان دولة دا كي كي وح الجلي جل إن دولة فترة الكي أي أنت عن كأمست ما أيو إلى حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود أي قدومي أقل كسرك أماني وركي كسر بحيف فيس كيس لحري إن دت كسوماليات أي uga wada hadlaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qaranka isagoo gudoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay oday soomaaliyeed oo doonaya in doorasho laysku raacsan yahay inay ka dhacdo dalka kuna dhacdo wakhtigeeda sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in madaxtooyada soomaaliya ay mooshin ka gudbinayso cabdi xaanshi cabdulaahi si meesha looga saaro wararka aan maqlayno ma ahan warar saxa waxaan ka xunnahay in oday soomaaliyeed oo ah cabdi xaanshi in la dulmiyo golaha shacabka ayaa horay loo dulmiyey hadda waxaan maqlaynaa in golaha aqalka sare duulaan lagu yahay oo mooshin laga keenayo odaygii u sareeya ee cabdi xaanshi arrintaasi ma ahan mid la aqbali karo ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud سفارة مريكا كي سوماليا يا أوغو باغد مدحتوي دا سوماليا إلى اي سوكا بن كابيسو كولن دحمر مدحوين محمد عبد الله فرماجو يا مدح مامول قبل دالكا قرال كوبن أو سفارة دا سي أي سو دكتبر تي أي كولاي دا تويتركا أيا لوشاغين سيدك دالكا لوغو باهي هاي إن ودا شاخين أي دحمر يا دولد قبل دالكا سيلوح علي قلافات كي سفارة مريكا كوحي إسامة باغي سام مدحتوي إن كلن إسويير تلامان مدح لما مل قبل جد إدلك سوى فخسن دستور كسماليا وده هذا الكي وده شقين تلبد لنا عيا مهم وآه سلوح عليه خلافات كسياسة ذات إجراء لون فليد قرشها دين عفنتة هي جواب تلقى بحين يقف الناتين إسماليا عيا لوي لقرال ككسب بحي سفارة أمريكا كإسماليا قرال كسفارة أمريكا كإسماليا عيا موجين يين وعذاب إسك كسي كردين يوم دحوين محمد aabdlahi farmaajo oo diidan in madaxda maamul goboleedyada uu kala hadlo arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka xilli la sheegay inuu doonayo madaxweyne farmaajo muddo kordhin baaqa maraykanka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale aqalka sare uu si deg dega ugu baaqay shir dhex mara dowlada federaalk ee soomaaliya baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada dalka ka hor shan iyo labaatanka bishan si looga hadlo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo go-aanka ka soo bixi doono guddiga doorashooyinka qaranka dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii uu fashilmay shir u dhaxeeya guddiyo ka kala socda villa soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka kadib markii madaxtooyada soomaaliya ay diiday in madaxda maamul goboleedyada gaar ahaan madaxweynayaasha iyo villa soomaaliya ay si toosa u wada hadlaan ka hor shan iyo labaatanka bishan